مشرع عبد الكريم محمد حسن قفوري أو ترتمي دورشاد قولها وكيلة حسب قوعدة قبل كسنة قستانتي سعود بحنتنا تهيديق أيا ساكا فقارا بير تحرية مقالة عرقابة كسو بندقى عدودي ستاقيري أولو لها مالين توقضن بيسي حسب قاسي وحانا كور انتي آني تاقيري ياشي يوم مشرح واني تيقين فقارها بير تحرية دي مقالة عرقابة يسوقو يمادين حفيسك قودة أولو لها سي هل كاسي وصعود لقيا قادي داي كسي مرين شارعية دا واويني مقالة عرقابة مشرع عبد الكريم قفري او فقارا بير تحرية دا كلاها اللي تاقيري ياشي حسب قوعد ايا كعود صديني عود كسيان اسلامر كاسينا اللي يكتان استان تديقا سيدا شرف دالي كرامة دالي ادوسوا مبحدين انا ادموشيسان اوودينا idinkoo ka taageeraya xisbiga fartiina waad mahadsan tihiin dhammaan musharrixiin fara badan baa fadhida sanadka xisbiga uu ciid wuxuu soo sharaxay xildhibaano aad u tayo sarreeya xildhibaano wanaagsan waxaa la doonayaa inaynu codkeenna ku muujino maalinta 12-ka oo aynu soo saarno xildhibaano tayo leh oo ka sharaxan xisbiga uu ciid waad ogsoo tihiin anigu waxaan ka sharaxanahay gobolka sanaag gaar ahaan degmada ceergaabo calaamadaydu waa diiga waa diiga halkaa ka muuqda waa soo dhaweynaysaan dhammaan gobolka sanaag waxaan doonaynaa inaan dasiisaan codkiina waxaanu doonaynaa inaan wax ka beddelo dhibaatooyin badan oo gobolkeenna gaar u ah waxaan doonaynaa inaan wax ka beddelo sharciyada lagu maamulo gobolladeenna bariga iyadoo dhibaatooyin badani ka muuqdaan waxaynu u baahannahay inaynu wax ka beddelo oo si fiican ugu codayno dadka tayada leh ee inoo soo saaraya isbeddelka gobolkeenna khuseeya waxaa la idinka rabaa inaad isu soo bixinnan oo kale ku muujisaan maalinta taageeradiinna loo baahan yahay walaalayaal waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaa la rabaa astaanteenna waa diigaaye inaynu diigga u codayno diigga lahu raacinaynaa xisbigii kulmiye gobolka sanaag waa kaga adkaanay waynu kaga adkaanay bannaankaynu u saarnay shalayto niman baa halka ka hadaaqayey niman baa halka ka hadaaqayey xisbigii kulmiye ummaddii reer sanaag waa isku diray bannaankaynu isaga saarayna insha allaahu waxay xisbiga ucid uu noo soo xulay dad tayo leh oo qiimo leh buu soo xulay iyaga waa la soo turunturreeyey waa inaynu ka saarnaa insha allahu tacaala gobolka maanta gobolka sanaag bari ilaa galbeed waa midaysan yahay cadaaladiibuu hoos hadhsanayaa cadaaladiibuu hoos hadhsanayaa maanta u kala hadhi mayno haddii aan la yidhaahdo waynu iska qabanaynaa insha allahu tacaala wuxuu inoo soo xulay dad haya leh dadka waa inaynu soo saaraa ee xisbiga kulmiye codka ma hayo innagaa hayna codka innagaa hayna ciddii aynu doonno aynu siinaynaa xisbiga ucud baynu dooranay ummaddii maanta cadaaladii bay hoos hadhsanaysaa yaan loo kala tegin yaan loo kala tegin haddii aan la yidhaahdo xildhibaanada waa inaynu soo saaraa xildhibaanada waa inaynu soo saaraa haddii aan la yidhaahdo insha allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xisbiga ucid kii ummaddu isugu timaado oo reer somalilan ay ku midoobaan buu noqon doonaa oo cadaaladda halkaa laga helo haddii aan la yidhaahdo maanta dadkii gobolka sanaag deganaa qaytood bannaankaa looga saaray xisbigu koox buu noqday kulmiye koox buu noqday kooxda waa inaynu insha allahu tacaala walaalayaal aynu gacanteenna insha allahu tacaala isaga saarnaa maanta taladu gacanteennay ku jirtaa guul baynu rajaynaynaa xisbiga ucid guul xisbiga ucid guul.